السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلتي وعنا ولاكسان دا وضيال كسر دوادا وركي تلفشك اس بي سي ويدي كيمانا يا حرونتا وتلفشك كله ياي مقالة دا هرقيسا وركنا وحال كيدي كسر تشيدين يا نقوى محمد فارح عماد قضب بدا وقود دور كرون ليه هذا وركي يقنا كود هون دوتان وحا كمي دا وزارة دا دان يرد اي عيارها اي مامول قبلتك كوفور قلبيد اي افرتاي كلانكا مدشا ودا تشيق اي دان يرد maamul goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya kubada Soomaaliland ayaa sidoo oo kale waxa ay xabsiga dhigtay xubno kamida kooxdaasi urur diimeedka ah ee lagu magacaabo Saaciduna Bilxaq oo laga dhawaaqay magaalada Hargeysa xisbiga wadani ee mucaaradka ee Soomaaliland ayaa waxa uu cambaareeyay bismayaal laga dumiyay wado hormarta hotel ku yaala magaalada Hargeysa qodobadaasi iyo kuwa kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan inta warkayagana uu socdo ase ahaatee intayna u gelin faahfaahintooda ku soo dhawaada qadar yar oo adeega bulshada kulanti wacan waraysan daawadayaal mar kale aan ku bilaabay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee koonfur galbeed Soomaaliya ayaa furtay kulanka madasha wada tashiga dhalinyarada koonfur galbeed wariyahayaga maxamed cabdi salaad ayaa warkani noo soo diray kulankan loogu magacdaray kulanka madasha dhalinyarada koonfur galbeed Soomaaliya ayna soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dawladda koonfur galbeed socon doonana muddo ku siman 2 maalmood ayaa ujeedooyinka ugu muhiimsan inta uu socdo waxay noqon doontaa sidii wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha koonfur galbeed Soomaaliya dhalinyarada ku nool magaalada Beedhabo qaybahooda kala duwan ay ula sameen lahayd wada tashiyo iyo dhiirigelin dhalinyaro soo dhameystay jaamacadaha ku yaal magaalada Beedhabo dugsiyada sare kuwa ka shaqeeya magaalada iyo sidoo kale dhalinyarada sportska oo gaarayay 200 ayaa maanta goobjoog ka ahayd kulankan waxayna dhammaantood ay muujiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin in wasaaradda iyo dhalinyarada ay meel soo wada fariistaan sidoo kalena ay ka tashadaan ayaha mustaqbalka dhalinyarada koonfur galbeed Soomaaliya iyo tan Soomaaliyeed wasiirka wasaaradda dhalinyarada dawladda koonfur galbeed Cabdullaahi Fanax gudoomiyaha maamulka degmada Beedhabo wasiirka wasaaradda warfaafinta dawladda koonfur galbeed Soomaaliya ayaa maanta kulankan ka qayb galay goobjoogna ka ahaa waxaana dhalinyarada ay ku dhiirigeliyeen in ay la yimaadaan hal abuur sidoo kalena ka qayb qaataan horumarada iyo dib u dhiska ka jira deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya gudoomiyaha maamulka degmada Beedhabo Cabdullaahi Cali Maxamed Watiin oo qaatay hadalkii ugu horeeyay ee kulankii maanta waxa uu ku amaanay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha koonfur galbeed Soomaaliya sida ay xil ay isaga saarayso dhiirigelinta iyo hal abuurka dhalinyarada deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya wuxuuna sheegay dhalinyarada dhankooda in looga baahan yahay inay qaataan kaalintooda wada tashiga dhalinyarada koonfur galbeed kaasoo hanyagaasinta wasaaradda dhalinyarada sportska iyo marne waan fudayd hay'adda marne mersco may buu ayda hagaayda farhadningay tu mudan ma dareemas may buu in marne haad lagdi hobada fiiran kasto may buu dhibaato bandar jeer may buu ya dareemas marka mayn baanyaha tirbadiin in may buu la kafaydeysada maskan badan isin sheentan fursad badan may buu mudan may buu lan kafaydey kur sheentan ya may buu inshaallah usin gudda darman wasiirka wasaaradda warfaafinta dawladda koonfur galbeed oo as xasan abdi maxamed ayaa dhankiisa halkaas ka aniga ka fursadan halnaani dawlad dadsiyal taladaas oo dhalinyaradeeda taladaas deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya ku hela sharafweynaha dhalinyarada koonfur galbeed iyo naayta dawladda koonfur galbeed baan qaata wali aaminsana dhalinyarada dabcan madii dhiniga wanaagga lan fasiro wali la arhay mustaqbalka hadalay oo dadkii dalkan dhaxal fadhiyo laakiin madii aad fiirida ku qayb galka ama jawiga iyo ku qayb galayeen dawladnimada iyo naayta horumarka eedanka leedita marka wali rajay wasiirka inuu sumnaanta koobaad iyo tan labaad ba sii doona wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dawladda koonfur galbeed Soomaaliya Cabdullaahi Fanax oo wasaaradiisa kulankii maanta ay soo qaban qaabisay ayaa sheegay inay muhiim tahay in wasaaradda dhiirigelin iyo sidoo kale aragti dheer ay ka qaadato sidii loo horumarin lahaa dhalinyarada ku nool
deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya wuxuu dhankiisa u kula dardaarmay dhalinyarada in dhankooda ay sameeyaan isku tashi iyo in maamulka koonfur galbeed ay kala qayb qaataan nidaamka dowladnimo. Annagu ka wasaarad ahaan muddadii 2 sano aan shaqaynaynay waxa ugu badan ee culayska aan saarnay oo inta ay karaankeena la ekeenna aan isku dayeynay inaan wax uun ka qabanno xaaladda guud ee dhalinyaradeena ay qabaan. Qorshahaas waa qorsho guud oo weyn. Fursadda ugu badan ama ka faa'iideysiga ugu badan dhalinta koonfur galbeed waxaa helay dhalinta ku nool degmadan Baydhabo. Duruufaha jira awadeed. Hadda magaalada Baydhabo waxaa ka socda tababaro xirfadeed iyo kuwo lagu dhisaayo awoodda dhalinyarada ama social rehabilitation wax la dhahayo oo lagu sifeynayo maskaxda dhalinyarada. Runtii arrimahaas oo dhan waxay ka soo baxeen talooyinkiinii iyo tusaalooyinkiinii iyo soo jeedinadiinii. Annagu ka wasaarad ahaan waajibkana saaran waa inaan idiin adeegno, inaan idiin wax idiin fududeyno, inaan wax isku kiin dubno. Axmed Abdicasiis, Salaad TV-ga iyo raadiyaha SBC Baydhabo. Wararka ka imaanaya magaalada Boorama ayaa waxa ay sheegayaan in ugu yaraan ay 8 qof ku geeriyoodeen halkaasii kadib markii uu ka dilaacay cudurka shibanbiyoodka. Wariyahayaga Axmed Diiri ee Ciiltire ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Boorama looga soo diray. Dhawaad 8 qof ayaa u dhimatay cudurka shibanbiyoodka oo guud ahaan ka dilaacay magaalada Boorama iyo deegaanka ka tirsan gobolka Awdal, sidaas uu sheegay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, sida uu warbaahinta u xaqiijiyay gudoomiye Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo ah gudoomiyaha gobolka Awdal oo sheegay in tirada dhimashadu ay soo tarayso. Waxa kale oo sheegay 3 qof baa u dhintay xanuunkan ilaa hadda. 2 qofna waxay ku dhinteen Gaarisa, 3 qofna waxay ku dhinteen deegaankan in joogno ee Boorame. Maamulka wasaaradda caafimaadka gobolka, maamulka gobolka iyo ka heer degmo waxay baaqiyo kala duwan u dirayaan bulshada qaybaheeda kala duwan fariimo la xiriira dhinaca wacyigelinta. War xanuunkan wuxuu keenaa geeri haddii la dayaco. Qofka haddii aad dayacdo, qofkaagii haddii aad dayacdo aad kala waasato inaad geyso dhakhtarka, wuxuu keeni karaa geeri. Marka waxaanu rajaynaynaa shacabku inay u dhagan ogolaadaan dhakhaatiirta. Inkastoo ay jiraan dadkii weli ay yaalaan oo runtii la baxnaaninaya, haddana inta la keeni doono iyo inta taala waxa runtii aan in badan laga shaqeynaya wada aragtaan waxa shaqaalahaas ay u taagayeen sidii loo ilaalin lahaa xanuunkan inuu faafo. Bulshada waxa runtii aan in badan ka wacyigelinaynaa waxa weeyaan xanuunkani maadaama uu yahay xanuun si dhib yar ku faafaya inay iyaguna la socdaan oo hadba inta ogi ayna intaan ogeyn ay u sheegaan. Waxay u joogaan oo xubnaha aad arkaysaan ee u labisan waxay ka hortegayaan dadkaasi qof kasta oo la soo dhigo, qof kasta oo wada. Waxaana cusbitaalka Boorama ku soo qulqulaya dadka uu soo ritay cudurka shibanbiyoodka. Waxaase mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiinta maamulka heer gobolka heer degmo waxay soo kormeerayaan xaafadda Hayayaabe ee galbeedka Boorama oo uu ka dilaacay cudurka shabanbiyoodka. Dhanka kale waxaa cusbitaalka Boorama soo gaaraya deeqaha daawooyinka loogu talagalay ka hortagga cudurka shumanka. Degmadan ku nool gudbinayna ay tahay weliba xaafadaha iminka hawshan ay kasoo kordhay Hayayaabe taaganahay. Waxaa loo baahan yahay in ciddii ay ku arkaan shumankaas sida ugu dhaqso badan ay u keenaan dhakhtarka oo wasaaraddii caafimaadku diba bilaasho la diyaar tahay. Axmed Diriya Ciiltire, warbaahinta SBC magaalada Boorama. Ururka Safayooda oo ah urur samafala oo ka jira magaalada Boosaaso ayaa waxa uu gudoonsiiyey dhalinyaro qalab loogu talagalay shaqo abuuris. Wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa qodobkaasi inoo faahfaahinaya. Dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland, sanad walba waxaa ka tahriiba dhalinyaro kala duwan. Inkastoo sanadkii ugu dambeeyay gudaha magaalada Boosaaso ay yaraatay dhalinyarada tahriibiya kadib markii la helay ururka Safayooda oo ah urur dhalinyarada shaqaabuur u sameeya, maadaama dalka dhalinyarada ugu badan ee ka tahriibta ay guud ahaanba ka cabanayaan shaqo la'aan baahsan. Ururka Safayooda waxa uu dhalinyarada baraa xirfado kala duwan sida shaqada dawaarka, xirfada korontada, iyo weliba xirfada oo la baro dhalinyarada qaybta soo dhaweynta macaamiisha.
maanta gudaha magaalada Boosaaso waxaa xaflad soo gootina lagu sameeyay dhalinyaro isugu jiray wiilal iyo gabdho kuwaas oo xirfada shaqaabuurka ka bartay ururka safayooda waxaana goobtaasi lagu gudoonsiyay qalab kala duwan ay ku mutaysteen in gudaha magaalada Boosaaso ay kala soo baxaan nolol maalmeedkooda ama ay ku shaqeystaan ugu horeen Cabdiweli Xasan Gooni agaasimaha guud ee ururka safayooda oo goobta ka hadlay waxa uu ka waramay shaqaabuurka ay u sameeyeen dhalinyaradaasi iyo waxa ay kala barteen isla markaana ka dib shaqooyin loo abuuro sida arkaysaan halkan waxaad ka aragtaan qalab kala duwan oo gadaashanayaan oo ah kii korontada qalabkii oo kala duwan dawaaradii oo kala duwan muhiimaddu waxay tahay marka dhalinyarada qalabka lagu doonsiiyo ama shaqooyinka qaybtoon loo sameeyo inay ku shaqeystaan si ay u yaraato shaqo la'aanta maadaama waxyaabaha ugu badan ee dalkeena ka jira ay tahay shaqo la'aan hal qof ama laba qof oo shaqeeya waxay ka qiimo badan yihiin boqol qof oo aan shaqeyn ama shaxaad ku nool ama baada muddo ah ama lacag aan haysan waxaan rajaynayaa dhalinyarada xirfadahan iyo shaqooyinkan loo abuuray intay ka faa'iidaystaan inay shaqeystaan kadibna xirfadihii ay barteen ay noqdaan kuwo qoysaskooda ama waalidiintooda anfac u yeesha barnaamijkeenu yahay barnaamij dhalinyarada loogu talagalay waa uu socon doonaa insha allah bisha dambe waxaan rajaynaynaa saasoo kale inaanu qaadan doono dhalinyaro kale oo tababar aan siin doono horena barnaamijka sidoo kale uu ugu soo dhacay oo hotel Juba iyo meelo kale kala duwan oo lagu soo qabtay waxaan idin rajaynayaa maadaama tahay maanta maalintii weyn maalin qiimo leh maalin ah maalintiinii guud ahaan ardayda tababarayaasha waxaan idin rajaynayaa inaad noqoto kuwo ka faa'iidaysta fursadaha ay ka heleen hay-adda safayooda fursadda aa heshay oo ah in lagu siiyo tababar in lagu siiyo qalabkii aad ku shaqaysan lahayd in kadibna haddii qofka uu shaqaysto la siin doono lacaga ay ku sii shaqaystaan shaqooyinkooda kusii kordhiyaan waxaan u malaynayaa inay yar tahay meelaad ka helaysid ama inay adag tahay dhalinyarada inay helaan waaxda qorsheynta dowladda hoose ee degmada Boosaaso mudane Aadan Gaas oo goobta ka hadlay ayaa dardaaran u jeediyay dhalinyaradii maanta la gudoonsiiyey qalabyadii kala duwanaa si ay uga shaqaystaan gudaha Boosaaso boqolkiiba toddobaatan ama boqolkiiba siddeetan waxaan weeye dhalinyaro jobless weeye waxaan keenayaa xirfadihii baa inagu yar laakiin hadda waxaan moodaa intuu hadda ururkan ama hay-addan ay timi safayoodu inay dhalinyaradii himilo iyo higsi ay leeyihiin idinka markii aad halkan ka baxdaan waa idin dabagelaynaa idinka hadhimayno waxaan ogaanaynaa inaad ku shaqaysateen xirfadii laydin sii baray inaad ku shaqaysateen qalabkii laydin siiyey inaad wax soo saar samayseen haddii aad intaad maxay tahay aad qaadato dawaarkii gurigaaga meel ka geliso dee waxaa maad baaran waxna maad soo saarin horumarna maad samayn qaar ka mid ah dhalinyaradii shaqaabuurka loo sameeyey oo goobta ka hadlay ayaa wajiyadooda laga dheehanayay inay ku qanacsan yihiin qalabka maanta safayooda ay siisay si ay uga shaqaystaan gudaha Boosaaso markii xigta haddaan cabiro dareenkayga run ahaantii anigu hadafkayga wuxuu ahaa waxaan ku socdaa horta qaybta taylorka hadafkaygu wuxuu ahaa inaan barto harqaanka harqaanku muhiimadda uu leeyahay waxaa dareemi kartaa gabar markay barato harqaanka muhiimadda uu leeyahay iyo faa'iidooyinka mid noqdo dhalinyarada xagga loogu hambalyeynayo oo ka qalijinsay fakaltiga ah ama waaxda ah korontada axmed jadiid oo wax ku soo bartay dalka suudaan ayaa ka waramay dhalinyarada tahriibaysa marka ay sii maraan dalka suudaan dhibaatooyinka ay la kulmaan dhalinyaradu har iyo habeen sidii waxaa loo socdaa daadkii baa loo socdaa ma kala istaagaan waa lagu mustaqbal seegay waa lagu karaamo seegay sumcaddii iyo sharaftii ay soomaalidu suudaan ku lahayd waxaad u moodaa xoogaa waa soo yaraanaysaa xildhibaan maxamed maax colow faahiye oo ku hadlay afka degmada Boosaaso iyo weliba maamulka gobolka bari ayaa goobtaasi ka hadlay waxa uuna u mahad celiyey ururka safayooda oo shaqaabuurka u sameeyey dhalinyaradaasi si ay uga baaqsadaan falalka lidka kuwa ammaanka iyo weliba tahriibta gaar ahaan hadda sifiryoona u firfircoon si firfircoon ugu khidmaynaysa bulshadeeda waa u mahad celinaynaa waxaanu leenahay har iyo ahaanba garab taagannahay halkaa wala sii dhowo garabkiinana allaha gabo insha allah bidnillahi kariim intaa kadib waxa weeye waa ogtihiin bulshadii wax baratay oo soomaaliya ahaa oo jaamacadaha ka baxday dugsiyada sare ka baxday waxaa ma soo kordhin
قيمنا مقفيال با هايستو هانتي دي وحي هايستين والدين تي والله قدي قيمنا بدا من التريه كل مات بلق بينانا لولو ليه وحق جرا مجرانين مركا معهن مركي وجوهر يسوع حفلتنا عنا لقب تودن يرش قابور أيوس ما يسوع ورك صفيودا وحامجالدة بوساسكو أركيسا دلني يروح حرف ذلك لدوان كوش قيسان إياه جودها مجالدة بوساسو إياه قوشي جي مركا ويدي سو حرف ذلك ماشي أيكوس وبردين كوشي جي إياه صفيودا يوسف محمود إس بي سي بوساسو حكومة الصومال لا نوحي حبس قاديكتي حبنا كاميدا كوحدا ساعدونا بالحق واه ارديميد لوان لغا قرد واقاي مقالة هرقيسا تليها عيدان كابوليسكا يسومالي لان سرعيقو تو عبدالله فدل ايمان وورباهين تاكولاها اللي قدها مقالة هرقيسا ايا حقيتي حريكاسي وليها يغا نورا احمد حسان ايا فافاين تا قضب كاسي نور لما يستيري دونتا وهرقيسا نوغ ديارسي حكومة الصومالي لان ايا وحا شاعسي ان اي حبسيقا ديكتاي سادح قف او كاميدا علما دوان هرقيساكا قدواقي ورودي ميد لماقع بحي الساعدون بالحق تليها قود اي عيدان كابوليس كسر ريقو تعبد الله فدل ايمان او ورباهين تالها اللي ايا وحا وشاقي ان هول قلع ايدا مدى بوليس كسميين اي كسو قبتين علما داسي سيدو كالانا تليها ايا شاقي ان ورودي ميد كاسي وها ميد شرعي دراء اسلامر كان سيدو قدخسيها بدن شرعي قلوهر keen doono si kastaba ha ahaatee dhawaan ayay ahayd markii urdiimeedkan laga dhawaaqay magaalada Hargeysa kaas oo si lamid ah looga dhawaaqay magaalooyinka Muqdisho iyo Garoowe si aad la socoteen waxa dhawaan koox wadaaday caasimada Hargeysa kaga dhawaaqeen urur ay ku sheegeen magaciisa asaadicuun bilxaq kaas oo qeyro sharci iyo sharci ahayn خاصة بلا شرعية خطر نكوى نبتقريدة قرنكا إيه نبتقريدة برشادة هير سومالان إنتا كدب عيدن كبريسكا جمهوريدة سومالان وحاق قلان هول قلب اللارن شلعي اوي تاريخ دا هايد كوبية طبان كي إلا أبارو كوبية طبان كي صبح نمو إلا حاليتو سدح ديها بينيمو وحاق كوشيران هول قلب اللارن عيدن كبريسكو وحاق قعان تاكو صور لغين صدح منود أو حمنه كل واقعي أوركا كمدة، كمدها كواحدة كل واقعي أوركاس استمر كانا، سيدك دقة استمر كيبنا، وحلو لوجا حلالي محكمة دوودو ليه حرانته، يدوا عسكر يلعيد كبريسكو، وحلاقة يبايني دوت كبير هذا يتشر محاي قلود بريسك، دشلا يبقى أربعة نقبني دوركي محاي كون هبي كل قني بنتي لو قبوا هاي. haye marku kiisku yahay kiis culus en sida uu tilmaamayo article 58 xeerka habka ciqaabta xubintiisa labaad without warrant hadaa cid aan nabad gelin khatar ku ama dambiga asadka laga cabsii qabo inuu baxsado ama baxsanayo ama uu meel tagi karo en without warrant bay ku gali karaan immediately way maxkamada isla markaaba laga xalaaleeyaa sidaas intaan saakaysu ku yari muhiimada ugu weyni waxa weeye waa inta نور أحمد حسن تلفزيون كعالمي جاي إس بي سي هرقيسة حسب جا معارض كأي وضني سمال لنا يا عمباري اسمي يا لقدمي وظهر متى هوتيل عيلة ضحي مرودة مدحوينها يا سمال لنا كدي مركي مقالة هرقيسة وكدا عي مظهر عدل قصور كيدو اسمي يا لقدمي أجاركا هوتيل أي مقالة هرقيسة كدا ستي مرودة مدحوينها سمال لنا مرمو آمن أوريس شيخ محمود شردي أيا وحارن تاسي عن بهريي هقانكا حسبقا معاردكا أي وداني هير قبول إيه وليبا قربكا دالن يرادا هير قران حسبقا سي وحانا أي كوت المامين مسر عيد الرا حبناري وصحافة دا كلاها اللي مقالة هرقيسة أيا حكومة دا سومال لانكو إيديي إنا يكوت ماني صودتكا دان يرتا إسلام مركانا آنا احترامي نين سداي هادا الكودغير حيراركا إيه قوارين تا دالكويا لا arintan ka dhacday gurigi qulaata ee ay lahaayeen women's club-ku oo madaxtooyada boortay oo guriyihii jaarka loo burburiyay si uu loogu helo wadooyin madaxtooyadu waxay u dooranay dadka inay dajiso ayna barabixiso umaynaan dooran in halka waxa ka cad gurigi gobolka ee xisbiga kulmiye oo kamid ah guriyaha la baabiyay ee guriga u dhow isaga la dhaafay oo isaga deerkiisii aan la taabanin laakiin guriyaha jaarka ha la burburiyay xaafadii aan ku dhashay arbeekadii maxsar kuub ee ila lixdankii jirtay ee aan gurguri u garanayo in maanta guriga qura ee amniga waris xoog ku qaadatay
loo baabiyo oo ayaan dar waalgan fataatirti ku ciyaar jiray waligaa way dhisnay se waxa ka sii daran waxa loo baabin waayay guriga kulmiye ku jiro maanta in qarankii qoys kaliya ilaahdo anaga 4 milyan Soomaaliland ugu awood weyn awoodeeda ku boobeyna waxa weeye sharafti qaranka lagu tuntay dadkii masaakiinta ahaa ayaa hantidoodii la burburinaya inta markii hore la qaatay ba maanta la leeyahay in burburinina marka waxaan leenahay shacabku ka kacaan hadiidan women's club-ka guriga ku xiga ee hoteelka waxa laga leeyahay madaxtooyada guriyihii ku xigay ee deerka la sinnaa saaq salaadii hore waxa galay maayarka dawladdu hoos burburisay sababta kaliya ee loo burburinayo guriyahaas ee wadada iyo halka iyo arrinka iyo mushkiladaas u dhacdayna waxa weeye hudheelkaas inuu helo baarki inuu helo wado aan waxa weeye albaabada la fur wadada la fur waayay 26 ka sanadood iyo deerarka la dumin waayay ee hoteelka madaxtooyada laga leeyay loo duminaya shirkad shahiid maanta waxa deeray yahay dhibaato fulxun oo lagu burburiyay lagu tuntay muwaadiniintii saaka kuwa bariistay nabadda iyagoo guryahoodii hurda cayufta la geliyey ee hantidoodii lagu burburiyey oo ah falsha cidafa guryaha iyo deerarka dhisnaa dhowr wiil hadankii baa la dhisay isha lagu arkay saaka waxa weeyaan uuris kilaabkii la boobay ee la doonayo in laga dhiso fooqa iyo hudheelada oo la doonayo baarkii loo sameeyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Laascaanood ayaa faahfaahin ka bixiyay colaad laba beelood oo ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool sida uu ku soo waramayo wariyahayaga Muxtar Cabdi Jaamac oo gobolkaasi nooga soo warama wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Yasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo wareysi siinayay qaybaha kala duwan ee warbaahinta gobolka Sool xilli uu safar shaqo maalintii shalay ku soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool wasiirka ayaa sheegay inuu jeedka socdaalkiisu ahayd uu ku gurgalida xaaladda guud ee gobolka Sool xaaladda abaaraha iyo sidoo kale culadaha ka soo cusboonaaday koonfurta gobolka Sool abaaraha iyo gurmadka loogu jiro dadka badbaadintiisa iyo dad iyo dunyada iyo waxa dadka haddii waqtigan adag lagu badbaadin karo wax laga qaban karo inaan arrimaha u kuurgalo iyadoo ay soo bilaabantay mucaawinooyin iyo xeelaha caalamka ka imaanayaana ogaataa kulooyinina in maxay to bal sidii loo nidaamin lahaa ee dadka loo gaarsiin lahaa la iska wacyigeliyo oo gudiyada gobolka iyo odayaashii dadweynaha iyo guud ahaanba sidii looga wada tashan lahaa xaaladda nabadgelyo xumo iyo colaadaha gobolka ka taagan ee dadkiisa dhex yaala ee adoogtiin muddo badan socday bal sidii mar kale la isugu dayi lahaa in arrimaha la qaboojiyo oo colaadda la soo afjaro oo wixii colaadaas laga qaban karaba laga qabto ayaan ugu imay waana u joogayaa muddo waana dowlad iyo bulshada deegaanka iyo intii looga maarmayn bana waa la kaashanayaa wasiirka ayaan wax ka weydiiyey colaadda ka aloosan koonfurta gobolka Sool iyo doorka ay ku leeyihiin xukuumad ahaan waxaana uu yiri in saas sheegtay colaadda ay muddo badan soo jeetamisay oo muddooyin badan aad moodo in la fashiliyey waxaa kaloo jirta in ciidamo labada beelood ba ay Soomaaliland u qaramaysay oo mushahariyo ay ku basiso meel la oran karin xukuumadda ku dhigta qayb ka qaadanaysa colaadda beelaha sii socota dowladda Soomaaliland hub ma siiso reeraha hubkooda wixii u diyaar ah ayay u qaramaysaa ciidamada si nabadgelyadu u waarto oo nabadgelyadu u jirto xasiloonida dadka dhexdooda ay u ilaaliso wixii u diyaar ah ee aan markaa ayagu doonaya inay nabad xasiloonida iyo nabadda wax ka qayb qaataan ayaa ba loo qaramayaa ciidamadoodu laakiin hub lama siiyo la isugu mana dhiibo wasiir shirkii lagu dheeranayay odayaasha ka hore xukuumadu qabatay waxa ku sheegteen inaad nabadaad kala kaashanaysaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Puntland oo dariskiina iyo Soomaaliland xukuumadiina iyo aad ujin baad gacan ka qaadan doontaan dhulka colaadda hadda ka dhacaysa kusoo dhawaaqoonsa inta badan wuxuu dhacaa xadka Itoobiya dhacaa dowladda Itoobiya xiriir noocmaabeed ka dhexeeya ku aadan colaadda si loo hakimo dowladda Itoobiya waa ka wada soconaa iminka hawshan iyada ah nabadaas arintaa in deegaanka nabad laga dhaliyo waa ka wada soconaa
qorshayaal iyo ballanaan ka leenahay wasiirka arrimaha gudaha uu sii tahay oo deegaanka soo jeeda markii uu horeeyay wasaaradda arrimaha gudaha qabtay balansaarka gobolku waa deegaanka soo jeeda taliyaha qaybtu waa deegaanka soo jeeda xaaladuna waxa moodaysa sidii hore markii barasaabada hore iyo taliyaha inay ka sii darayso sidan maadaama ay gobolku sugantay miya loona keydin ka qulina waa taliyaha ku fashilnaya wallahi anagu waa deemo ma oran karo anagu ma ogin waa dhici kartaa inay jirto anagu deegaanka waa nahay waa jecelahay inay wax hagaagaan taan intaa u ordaynay mataqaanaan u dadaalaynay inay wax ka qabsoomaan ma suurtagelin dee waa dhici kartaa ka annagana fashilinaya kuwa uu fashilinay kuwa dhibaatadu dhex taallo muxuu u eegi waayo annaga bal meelay wax kale lagu fashiliyo dee inoo eegaan bay haydoo ay dhinac kale uga wareegaan laakiin annaga inay dadkaas aanu masaakiinta iyo dhibaatadu haysato iyo colaadaa dadka dhex yaalla inaanu nagu fashilinaya cidna fashilin baayo dadkunbuu fashilinaya iyo dadkii mukhtaar cabdi jaamac warbaahinta s b c magaalada laascaanood wasaaradda caafimaadka ee puntland ayaa 26 kooxood waxa ay u dirtay goobaha ay ku soo barakaceen dadka ka soo barakacay abaarta waxaana kooxahaasi ay la tacaali doonaan daweynta cudurrada ay sababeen abaaraha ka jira Soomaaliya. Wariyahayaga Xasan Baashe ayaa qodobkaasi mar kale faahfaahintiisa garow ka soo diray. Wasaaradda Caafimaadka Puntland ayaa maanta 26 kooxood oo Oktoobar 3 bari u soo gabagabeysay waxay u dirtay degmooyinka iyo gobollada Puntland kuwaasoo soo dhaweyn doona dadka la ildaran xanuunada ay abaartu keentay. Madaxweyne ku xigeenka Puntland, wasiirka caafimaadka, madax ka socotay hay'adda UNICEF ayaa ka qayb galay munaasabad dadkaas lagu kala dirayay gobollada. Kooxaha ay wasaaraddu u dirtay gobollada ayaa isugu jiray dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal caafimaad oo laga kala keenay gobollada kuwaasoo dib loogu celiyey. Wasiirka caafimaadka Puntland, Dr. Cabdinaasir Cuuke, ayaa ka hadlay kooxaha ay u dirayaan gobollada. Maanta tiimamkan kooxahan aan dirayno oo 26-ka ah waxay u qaybsami doonaan sidaan aan soo sheegi doono gobollada. Gobolka Bari saddex kooxood baa aadaya, gobolka Gardafui 4 baa aadaya, gobolka Karkaar 3 baa aadaya, gobolka Nugaal 3 baa aadaya, Sanaad 2, Haylaan 2, Cayn 3, Sool 2, Mudug 4. Jira markii la isu geeyo waa 26. 26 kaas oo isugu jira sida hadda la sheegay tiradoodu ay dhammaan doonto 104. Waxaan rajaynaynaa in ay doorka ay leeyihiin sida maalinta aan furayna baan u dardaarannay ama ha noqoto dadka ay arkayaan waxtarkooda ama ha noqoto sabaleyga ay sidaan beekhaamintooda iyo dayaca ka ilaalinteeda in maxaan ku yiraahdaa timankaanu timo ku filan yihiin tababarka ay qaateenna uu ahaa mid u sahlaya howlaha ay soo qabanayaani. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdullaahi Xaaji Camey oo ka hadlay goobta ayaa bogaadiyey kooxaha la diray. Maantana inaan idin kala soo qayb galo 26 tiim oo cusub oo ka kooban 104 qof ka kooban oo ku baahaya dhammaan gobollada Puntland ku baahaya oo maanta diyaar u ah waajibaadkii loo idmaday ee reer Puntland ay u idmadeen inay soo fuliyaan siday horeyba ay ugu fulin jireen. Iyadana waxaan ku celinayaa hawshan aynu maanta u fadhino Master Derek iyo Majid oo inala fadhiyo UNICEF ah inay hawsha nafaqeynta ay inagala nutritionka ay inagala qayb galiyaan. Inaguna cilmigii iyo daaweyntii guud ee cudurrada iyo sidii loo nafaqeyn lahaa dadka yaryar iyo dadka waaweyn labadaba nafaqa darradu waa haysataa runtii. Waa waajibaad idin saara, waa waajibaad aad horeyna uga soo baxdeen, haddana aad ka soo baxaysaan oo aan hubo, waayo waxaan idiin jeedaa sida aad u diyaarsantihiin iyo wajiyadiinna inaad diyaar u tihiin inaad ummadiinna u adeegtaan. Waxa weeyaan laba arrimood baa isugu jira, midna waa dhinacii diinteenna oo ajr iyo xasanaad baad ka helaysaa, talabaadna waxa weeyaan waxaad gudateen oo ammaan iyo sharaf iyo bogaadin aad ku helaysaan shaqadii laydiin idmaday ee aad Puntland u hayseen iyadana inaad gudateen. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in Ilaahay idiin fududeeyo, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in roob dhaqsaa oo ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogto guud ahaan
يجارهان غير بلان إلى هين ونسي وحين ترى أم وحبينين. كحال دري أيات دوين تود كبلا ذا كودي دونا متصدح بلودا وحين وسارد سيسي دوين يعجب يكره الله قتلا قلي إن لا قط بيبه تتكحنون صن كحال عافمات وسارد ما تدرتي أيات كسو أبي حلي أجران حنونا كدل لعي أبارت أي قط رينهين شو بيوت كأي نفقة درو حسن باشور بنت إس بي سي كروي. guddiga gurmadka abaaraha ee Puntland ayaa deeq biyo dhaamisa oo gaaraya 400 booyadood waxay gaarsiyeen degmada Puntland ee gobolka Nugaal wariye Mawrid Maxamed Kooshin ayaa warkani faahfaahintiisa noo soo diray guddiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa degmada Puntland soo gaarsiyay deeq lacageed oo ah 400 bootoobiya oo lagu talagalay deegaamada hoos imaada degmada Puntland ee gobolka Nugaal waxaana kala wareegay maamulka guddiga gurmadka abaaraha degmada Puntland iyadoona ay horey gudiga abaaraha Puntland biyo dhaamis iyo safar kale ku kala bixiyay deegaamada hoos imaada degmada Puntland ugu horeentii waxa warbaahinta la hadlay Sheikh Yasiin Cabdullaahi Cali wuxuuna deeqdan ku wareejiyay maamulka gudiga abaaraha degmada Puntland maanta oo taariikh u tahay 2019 waxaan joognaa degmada Puntland oo ka mid ah gobolka Nugaal anoo ah gudiga abaaraha ee Puntland waxaan kooreejinay ee maamulka iyo dadka safalayaasha ee degmada Puntland ee biyo dhan 400 booyadood oo lacag ahaan u dhigma $10,000 ee oo la wada dadkaas abaaruhu saameeyeen ee degmada looga faa'iideeyo sidoo kale Sheikh Cabdirisaaq Warsame Guure iyo Muxuudiin Maxamed Haashi oo ka mid ah gudiga gurmadka abaaraha degmada Puntland ayaa sheegay in ay aad u liidato xaaladda xoolo dhaqatada ku dhaqan degmada Puntland ee gobolka Nugaal wuxuu noo keenay aan ugu soo wareejiyay lacag u dhiganta 400 booyadood tirada ma aheyd $10,000 ee oo loogu talagalay in lagu daamiyo dagaalka Puntland insha Allah taala xilli ay ku habboonayd ayay lacagtaas soo gaartay oo aad iyo aad uga jircoon degmada iyo biyo la'aan iyadoo ay xoolihii ay ka soo noqdeen bari aaday aadna biyuhu ay u yaryihiin insha allahu tacaala waxaan ballan qaadaynaa biyahaas 400 booyadooda inaanu gaarsiino meelaha ay baahidu ugu badan tahay guddiga taafulaynta abaaraha heer Puntland waa ay soo gaarsiiyeen degmada Puntland oo aanu goobjooga ka ahayn waa kala wareegnay aad iyo aadna waa uga mahadcelinaynaa waxaan guddiga gurmadka abaaraha heer Puntland u sheegaynaa inay jirto baahi aad u daran oo biyo la'aaneed waxaan ku qiyaasi karayaa maanta Puntland iyo deegaamada hoos yimaada in looga baahan yahay in ka badan 1000 booyadood waxaan u garanayaa 110 inaysan maaragtay dabooli karin arrinka marakana soo gaartay haddee uninkii wax yar ku keenaa wax badanna waa ku keeni lahaa waan leenahay jazaakumullaahu khayr ugu dambeyntii gudoomiye ku xogeenka degmada Puntland Nuruddin Bagaf ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Puntland ayaa uga mahadceliyay gudiga abaaraha deeqdan ay soo gaarsiiyeen dadka abaareysan biyaha ay soo gaarsiiyeen boqolka boota oo wakiil kooga ah Sheikh Yasiin waxaan leenahay maaha markii labaad markii saddexaadna maaha aad u mahadsan yihiin Ilaahay baa ka abaalmarinaya laa shukra cala waajibi carab tiraahda iyo waxa weeye waa wadalkoodii iyo dadkoodii bay u shaqeynayaan intii haddana ka gudbo waxaan maranayaa markii hore ay noo yimaadeen culimadu dadka unbay biyo u wadeen oo biyaha gaarsiinayeen laakiin hadda waxaa siyaada ah xoolihii oo soo noqday oo ka soo noqday bari waxaa soo noqday deegaanadii oo dhan deegaan kasta xoolihiisiiba ku soo noqday weliba si xawli ah u soo noqonayaan baahidii markii hore jiday oo boqolka boota hore ay noo keeneen waa laba jibaarantay weli saddex jibaarantay waxaan leenahay culimada dadaalkiinu laba jibaara noo saddex jibaara waxaan codsanaynaa inaad dadaalkiin si degdeg ah noogu soo dalaan Mawlid Maxamed Kooshin warbaahinta SBC Puntland culimada Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in laga hortago urur diimeed cusub oo laga dhawaaqay geyga Soomaalida kaasi oo lagu magacaabo Saaciduna Bilxaq wariye Axmed Yuusuf Suleiman ayaa warkani Muqdisho ka soo diray kulankan ay isku yimaadeen culimada Soomaaliyeed ayaa waxa soo qaban qaabiyay hay'adda culimada Soomaaliyeed iyo majmaaca culimada Soomaaliyeed waxaana ka soo qayb galay dhammaan culimada Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ujeedka kulanka ayaa waxa uu ahaa in laga soo horjeesto urur diimeed cusub oo dhawaan looga dhawaaqay dalka Masar isla markaasina dad Soomaaliyeed ay taageereen ka oo la magacbahay Saadiquna Bilxaq
أو شيق هجاميه لغو مقعاوة شيق مصطفى كامل محمد وكسوغيني هايدر كاسي مصر علماء دي اسكوغو تيمد كولان كا هيا شيغي إن داد كاسي أيين داد آن وحباك كا أقون دين تي إسلام كا إسلامر كاسينا أي وادان فكر غاليسين أه إسلامر كاسينا ومدى صوماليه لو بيهان يهي إن أي كورتاقان أقوان قار كميد أه علماء دا صوماليه إيكا هذا شيق كولان كا أو سي اسكوغو ميدا وغسو هرجي استي فكر كان مجموعة منها في أمر الجماعة بس واحد ضغط أيوية ريسو ومبدأ أي في دين ريسو وحاوية ومبدأ كل لسان قال يسين ضغط على قال يسين أيو سلام على يسين ضغط ورم وضغط على النقضي دين تكر الدوبي حتى أبا عن الإسلام كأي شهادتين كأي توحيد كمر مرح السوق لولا قيمه أمر الأولية له أنا أعتقد أن هذا وين أيوكية دينة إسلام كا أيوكية شعب المسلمين تا سوماليا دباتوين كا قال يسنت أمدو أي لا ده ربعنا واحد كتات عقيدة أهم شغنا ربع ود اللي يبغى لي سلبا أو دينتي ولما بلا تحريفنا يا وحال يا بلا تحريف كذا وحك مذا هاي أنت هذا الشيء يقولي شغنا الشعب القادم الفارحي يقولي الله يرحمهم علماء هذا سبحان مذا هذي تكفيرك إلى هذا من بلا منه وحب الله الصحابة النبي قد جبت صلى الله عليه وسلم النبي قال كذي جيو أسقى بقى في الجادة لو بلا بي إمام كي تكفيركم النبي قال في الجادة عليه الصلاة والسلام ويري اعدل يا محمد فإنك لم تعدل والمحمد عدالة السماء عدالة وخطك تين هدي ضد ولا لا أنت من فلسطين أي جنگو يا سماء إيرا عقيدة الجنگو هنا وحنا بنا إلى الصحة هاي عقيدة السماء في الجنگو كم شيء قلبك كنت تعلق الله إسلام كانوا يقولي هذي تيره أنا بقاعد ذكر النبي قف ضوح كسر ضرب على ليش قفك مسلم كا حلو يغني وها عديل نبي جينا عليه الصلاة والسلام هي ملك جبريل وكذا نسؤالة لمن كان تكفير تنمان كانوا نمان كانوا نقين الهجرة والتكفير نمان كدت كجاليسين جري ليه جري أنا جمو يان يعني أنت كلوطن ومسلم وشباب كأننا نهد قرية وذل حق عقيدة الشباب وحبكم ما كلا دوانا يعني كلي جنا مسلمة كلي جنا دين تفهمين أنت هنا كلا وحاتين لمار برتم عنه أساس وفهمة قبل قبل كولن كوحة صحافة أخرية بيان كصوب حي هاد علماء الصوماليات شيخ موسى أحمد عيسى إن كوح لاس كم التهي كوحيه قاتي فكرة تكفيرك وكون كمي لحلمي يدي حبسي يدى طلق مصر لابو فكر كان وحو كسلي سيهي قال يسين تا ضدك مسلمين تا أحمد يوسف سليبان وربعين تي اس بي سي مقالة مقدشو شان يلا باتان أردي أولو تبابري معالي نمو أيا كاقلين شبيهي محادكا معالمين تاي كويا لا مقالة قروي وليها ييقا حسن باشي أيا قضب كاسي فافاين تيسا إنو دم استريا أردان أيا براني سي علمي ذاك لدوان اي وحبرشدا وحانا جامعة دا معالمين تي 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 كاعوني سي جامعة كتال دالك يوغاندا ومركا مقعد لسوقا بيلو يقانو أيو أيو وسيكون هناك بعض برشلة ملاحظة كام عدد تيجي يكوكس على كام عدد أيو هي كقريب قري من الصلاة ذلك قل تمين ين أو لو قبت حارون كام عدد تيجي مع ملا كام عدد تبرك مع المين تاي تيجي عبد الرحمن شيخدون أي فافهين كبيحي عبد الغني تبيسي ما تغري تاريخ التهاي كوي تبانك بشي أفراد الله ذلك كون يتدوي تبرك وحال كان لو قبنا يا حفلة قل تمينا oo loo soo abaabulay oo loo soo raasimay dafcada ugu horeysay ee ka qalanjibisay kulliyadan oo qaadatay shahaadada degree-ga oo ku saabsan education-ka iyadoo wada fuliyeen waxbarashadan jaamacad ku taala dalka Uganda ee magaceeda markaa soo gaabiyay IUU Islamic University in Uganda iyo jaamacadda JITEC oo runtii iska kaashanayay barnaamijkan heshiis u dhaxeeyay ahaana si wada siman inay u bixiyaan كنت هسيس كاسة سعودية مدى صدح صنع قوليه لغا قاري وحاكمي لها ما أنت أفر إنو قد جمين تنلحي لباطن أردين كنت منك ما أنت وحفر حضوة قدهان مدى الصوماليات قارهان ريب بنت الله قارهان وزارة أحبار الشرق قارهان لكل يجكتا وبركة معلمين تا
إنه صار صاروا أرضي هاي ستاش هذا الهير الكواد الجامعة ده ورنتي كوكلا تخصي قيبها كلا دول وبرشود اللي هذا وها يجون الجواب تكه اللي مذاك سعوتي جامعة ده أيو أيو معلمين يوالدين كواسو بقاديي أرضي قرن تبيسي وها هاي أمدة إن تكون لسان هرم رسان لكن معنا يلان ما يسوينا أنت أسرت في القادتان أتشافك قشتان واتر هذا الدقيق كواد يلا واد يصدحه إن هذا قفكو number of degrees وقاتو معنا ما سمينا سرنتي وهم معنا سمينا يقفكو إنه وحي أوبرتي وهرمري لكن وضن كلو بهيا ومعلمين وضن كلو بهيا هاي معنا قنتي يقيم كي يو توريتان كي بلشلا أطرا يا حمبارسن أنت أنا وضن كي دبوا عليه يو بهيا معمول كا أبدا كام عدود إسكا كاشين يجي إن أنا محاني لهذا برنامج كان أنا في نوها وكره كام عدد شيء تجي كام عدد أيو أيو وسعر هذا واحد برشة ضع وعن بريورتي وكواتسين إنه برنامج كان أوف الله يسيل عام تين أي سو حبنا نوصل تقرين عد كستو كذا يبقى هذا طيب برنامج كان واحد ربعين أنا جينا هل كان أنا وجمع هاد عريو وأنا يا هاي دمانتي وما هاد سنتين عد كستو محاني برنامج كان كونتريبيوشن كجيسيتي ما هاد علين أدري يا ما هاد علين يا شيء أو meeshii koowaad oo anaga inaan soo baxno diploma iyo degree iyo wax kasta ay nagu garab taagneyd aad waxaan u mahadcelinayaa Cabdiraxmaan Sheikh Doon Masiir ku xigeenka waxbarashada Puntland Dr. Maxamed Cali Faarax ayaa ka hadlay munaasabada isagoo u hambalyeeyay ardayda qalin jabisa sharaf bay noo tahay wasaarad ahaan maanta in ka soo qayb galo xafladan lagu maamuusayo ardaydi ama dafcadi koowaad ee ka qalin jabisay كلية معلمين تا درجة دا كوات شامعة دا أما باتشولر ديكري برنامج كاسوس ككل ميستين كلية دا شامعة دا إسلامي جا يوغندا أيو وهرين توهم بلين يا أرضي دا قالين شو بيسي اللي حلواتن كأرضيا وحلي مبروك ألف مبروك جوش أتجارتين ويدكوها بليننا مامولكا كلية دواهم بريننا معلمين تي كسوة تعبتي والدين تي ينتي كغيب سلمان تي هم بريات ليه وحر جينا يا إنا النقطة مد وح كبد الشا نلاشينا يو نلاشا فامل كات كسوة جدا يو محن كويرة هذا أنت اللي كحيران مد وح كبد الشا إنا نقطة رجيننا ملاحظة جامعة أيو أيو يتيجي أي أرتدي قرن تبي سي وحي قدون سيين شهادوي قبل قبلي وحان تريون كود وحكوي ديني أرتدي قرن تبي سي وحان كمد هي أرتدك قرن تبي سي سمانت جامعة أيو أيو يوغاندا إسلامي يونيفرسيتي يوغاندا دقريقة كواد دقريقة كواد أيو أحبرشو باتشولار of education وقت دير كدي بانتا إنان ميشا أن تشوغنو سو غارنو رجين إيو آنوس مدودا ديرو سو سبري بي آي وانا كوفر أحسن هاي هذا إيو كوفر أحسن هاي مانتا إنان كقلن تبيه كل يدا معلمين تا لكيتك يدا محان إنو فدودين سو جامعة دا أيو أيو إسلامي يونيفرسيتي يوغاندا كيقب قاعدة جامعة تشيتك واحد مهد علنا يدمان والدينتي يا معلمينتي يا دمان لبدا جامعة دا kuwaasoo noo suurtageliyay inaan maanta gaarno ruuhaanti farxadeed laba soo koobi karo ee waxa la yiri xikmad baa jidhooranaysay ee waraaba waxa lagu yiraahdo hal qalan hariyo biyo markaas uu yiri haba ku darin farxad darteed aad baan u faraxsanahay inaan maanta joogno xasan baash warbaahinta SPC garowe waagaag daawadayaal qodobkaasi waxa ugu dambeeyay warkii telefishka SPC oo idii ka imaanayay xarunta aanu ku leenahay magaalada Hargeysa warkana waxa halkay idii ka akhriyay anigoo ah maxamed faarax oomaade tan iyo intaan ku kulmi doono warkan warka xiga aniga iyo dhamaan bahda SBC ba waxaanu idii ku dhaafaynaa amaana allah